madaxweynaha kenya william ruto ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashiga bariga afrika isaga oo bedelay madaxweynaha koonfurta suudaan salva kiir go-aanka hoggaanka cusub ayaa lagu dhawaaqay maanta oo sabti ah kadib markii madaxda dowladaha xubnaha ka ah bulshada bariga afrika ay ruto u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha xiga ee ururka doorashada ruto ayaa imaaneysa iyada oo shirka 24aad ee madaxda dowladaha ururka bulshada bariga afrika uu ka socdo magaalada arusha ee tanzaniya kaasoo bilaabmay jimcihii xilkan cusub ayaa ruto u ogolaan doonaa inuu saameyn dheeraada ku yeesho galaangalka gobolka iyadoo ay horyaalaan ujeedooyin waaweyn oo laga sugayo inuu ka mir dhaliyo ruto oo khubad jeediyey kadib doorashadiisa ayaa u mahad celiyey madaxweyne salva kiir isaga oo sheegay inuu si guul leh u hoggaaminayo bulshada bariga afrika muddo hal sano ah let me also thank his excellency president salva kiir mayardit the president of south sudan and the outgoing chair for his visionary leadership over the past one year under his stewardship the eac has made remarkable strides in deepening integration and achieving progress in key areas that define our shared aspirations. His efforts and dedication deserve our utmost gratitude. Ruto oo khubad jeediyey kadib doorashadiisa ayaa u mahad celiyey madaxweyne salva kiir isagoo sheegay inuu si guul leh u hoggaamiyey bulshada bariga afrika muddo hal sano ah madaxweyne ruto wuxuu sidoo kale sheegay in kenya ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato horumarinta isku xirka gobolka isagoo ugu baaqay xubnaha bulshada bariga afrika inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa isbahays siyaasadeed oo ay wadaagaan wadamada bariga afrika bulshada bariga afrika waa urur goboleed midabada loo taagay sanadkii 2000 ayna ku midaysan yihiin dalalka kale ah burundi kenya ruwanda koonfurta suudaan tanzania uganda jamhuuriyadda congo iyo soomaaliya oo noqotay dalkii 8aad ee ku biiraa waxaana xarun u ah magaalada arusha ee dalka tanzaniya dalalka ku bahoobay ururka bulshada bariga afrika ayaa iska kaashada dhinacyada dhaqaalaha amniga siyaasadda iyo dhaqanka waxayna mustaqbalka dhow rajaynayaan inay yeeshaan lacag midaysan sidoo kalena badeecadaha ay soo saaraan iyo muwaadiniintoodaba inay isaga gooshaan dhammaan dalalkan iyagoo aan lagu xirin shuruudo adag ayaa ka mid a qorshaha ururka